داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميلكس دنو دي كتشوكتان كسر واذا ما انتايو وارك اوهو وين عيارها سبورتيغا شانل كيني كان وحانو سوق عدد دونا وحيابها اوهو وين ما انتا ايو عيارها qodobadan soo qaadan doonana waxa ka mid noqon doona Zidane iyo Messi oo ku sigtay inay iska kala baxaan Real Madrid iyo kooxda kubada cagta ee Barcelona sababta hadaba aan ku sheegi doono maanta Zidane iyo Messi oo xaaladii ugu xumeed ku jira maxay leeyahay waa la qiyaani labadaba madaxda Real Madrid iyo madaxda Barcelona qiyaanada u geystay labadan oo hadaba loo gaaday Juventus oo laba ciyaartay oo weyn ka reebtay safkeeda Champions League weerarka ugu khatarta badan Europe ya haysta maanta iyo wali waxaan soo qaadan doonaa Premier League oo kooxuhu ay ka calaysayeen in suuq Premier League waqti hore la xiro xilli kooxii Yurubna uu furan yahay iyo qodob kale oo soo qaada doonaa ciyaaraha maanta oo uu ku jiro warwaaqe ciyaartoyga ka yaabsaday kuwa dhan ee Premier League ee loo doortay xidiga bisha Premier League iyo qodob kale ayaan soo qaada doonaa waxaan soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport ee Muqdisho ku yaala war halka gaar sportiga iyo fashionka wad meesh ka leeysan hadaad saaxib channel ku cusubtay inaad noo subscribe gareeyo warwaaqa okay ba weeyahay bal maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaruhu baan soo qaada doonaa akhbaraadka ugu waaweyn ciyaarana waxa maanta kamida Master Zidane iyo Master Messi labadu waa caraysayeen Zidane wuxuu arkaa in la qiyaanay Messina wuxuu arkaa in la qiyaanay waxa majaladaha ugu weyn caalamku ay wax ka qorayaan maanta in Real Madrid iyo Barcelona aynan si serious ah يعني سرون اه سدب عين سوغو داين ان سيدان اي ميسي قنعيان يعني لبدو waxa leey Madrid iyo Barcelona ba Zidane iyo Messi bay been u sheegayaan kali waxay doonayeen say ugu qosrsiinayaan waan soo wadnaa sida u leeyihiin inay suuqa ku xiraan weyn dhacdi baa leeyahay waxaan warbaahintu maanta caalamka ay qorayaan in Barca iyo Madrid ay marnaba doonin inay soo wareegsadaan ciyaartoyga Neymar iyo Paul Pogba waxaan la ogaaday labada dhinacba in Messi iyo ninka la yiraahdo Zidane ay kaliya ku abuurayaan farxad farxadaas oo hadda qaraar ku dambeysay Zidane aad iyo aad buu calaysan yahay baa liri inaan Pogba loo keenin maxay ila Pogba wuxuu arkay mid uu ku xoojin karo safkiisa Messina wuxuu arkay Neymar oo imaada in Barca sanadkan ay noqon karto mid ka mid ah kooxaha u tartami doona ciyaaraha Champions League labaduba waa calaysay baa leeyahay Messi iyo Zidane ba waxa suurtagal ah baa liri inay qaataan go'aan xun xun wali waxa suurtagal ah wali labaduba caarada ay hadda ka qaban kooxoodu wali inaan waxba iska bedelin marka la isugu soo noqdo horyaalka ciyaaraha xulka marka laga soo laabto labadu waa inay carruur wax iska bedelin baa laga yaabaa oo Zidane uu sidiisi sii ahaado Messina uu sida ahaado labada kooxood ee Spain ugu weyn ayaa sanadkan suuqa ugu jiray laba nin oo weyn Real Madridna waa Pogba Sneed Barcelona waa Neymar Sneed labaduba aad bay u doonayeen Barca waxay doonaysaa soconinta Neymar Realna waxay rabtay inay Pogba ku xoojiyaan safkoodu laakiin waxaa la ogaaday labada kooxood ba hadda ku guul dareystay suuqa ee targetyadii ay rabeen aanu la iman waxa la ogaaday labaduba in Zidane iyo Messi ku qiyaanayeen farxad been abuur ah oo loo been habaasi oo la laha London aan joogna Ingiriiskan joogna waan ku dhawaa ku tala jirna Pogba oo warwaan Faransiiskan joogna waa soo wadnaa Messi iyo Neymar waa kugu soo waa soo soconaa oo lay ku hayeen waa baxayaan Faransiiska ay kafee isaga cabayeen ahay kafeegooda iska dhameysanayaan ayey wala soo laabana oo sabar uba meesho albaabka biisha albaabka sabar looga qaadaya waxay leeyeen okay wadaladii meel fiicanay noo marayaan waa soo socona odag yaa la sirsiray odaga sanadkii hore dagaalka in Messi yaani in Neymar dib loo soo celiyo waxay ka latay sanadkii hore markii Barca marada laga riday ee Liverpool ay ceebaysatay Messi gurigiis isku soo xiray ilaa odayaashii Barca ay baxaan madaxweynihii Barca guriga Messi tago markaas uu Messi ka sheegay kooxdan Barca ah inaysan ku guuleysan karin Champions League hadaan la soo adkeynin waxaanu Messi halka ku codsaday gurigiisa ku codsaday baa liray isagoo madaxweynuhu Barca meesha jooga wuxuu ku codsaday Neymar dib loogu soo celiyo kooxda wax kale aan ahayn Barcelona wax ku guuleysanin marka waxay warbaahintu caalamka qorayaan labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ba inay qiyaamayeen Zidane iyo Messi oo ay ku qiyaanayeen niyad been abuur ah oo niyada loo dhisay oo waxba loo labaduba aynan si rasmi u doonin baa leeyahay Neymar anuu waxaan la yaabanahay Real ayaa Pogba dooratay Real Pogba marnaba isku ma yudeen si fiican Barcelona ayaa xoogaa Ronaldo Faransiisku noqonaysa Faransiisku noqonaysa meelaha kafee isaga cabaan been haba sheegay gane ya Barcelona xoogaa wax sameeyaysa laakiin arintan Real Madrid Real oo meesha ay gashad ogtahay say ugu meer dhalinayso ayaa lagu leeyahay Pogba ay rabtaa waxba ka soo Pogba marka Real meesha u faraqaado waa ugu dhamaatay ciyaartoygaas way soo qaadan jirtay laakiin Paris ayaa diidanay in Pogba la keeno Zidane marka sidoo rabo waa loo yeeli waayay Messi sidoo rabo waa loo yeeli waayay kolba labada Zidane hadduu sanadka ku dhameeyo xilli ciyaareed xun
marka isaga iyo Real Madrid ismahay doonaan Messi na hadii sanadka kan u dhagoweynaha ku guuleysan waayo ya ha odaga boorsis xaqiin loo dhigi doonaan maleenay wadiirada war boorsis xaqay dhiga waxa tareysan male war waan iska baxaya odagu waxa wayaan ma ciirad ka soo bixinaysan odagu ciirwo u dhaw yahay ciiran ba ka dheereen Messi odagu waa idin sheegay ilmoolo uu noqday ilmo dhalo uu haya Argentina madaxa ka xuntay ma idinku ugu daraya maya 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 odagu tii sanadkii hore dad ugu celisaan sanadkan waa la wareysan doonaa odaga dad tan sanadkan wixii ku dhacay hadaa odagu ugu celisaan sanadkanna odagu waa idin ka socdaa maxay yeelay odagu Barcelona madax dhex soo aadi jiray Barcelona dad Argentina ku dhigtay ba Argentina ku soo wareeri jiray markaas uu Barcelona madax dhex soo aadi jiray madax ku dhigsan jiray Barcelona di ayaa Argentina uday wallahi odagu kidi ka yeelin hadaan sanadkan dhagoweynaha ku guuleysan odagu sanadkan wuxuu leeyahay bacdi xagga halay dhigo Madrid iyo Barca Zidane iyo Messi way sireen baa leeyahay rasmi kamaan waayeen baa leeyahay si serious maan u doonin baa leeyahay dalabyo rasmi maan u soo bandhigay baa leeyahay isku day weyn maan u sameyn baa leeyahay ay ku qaataan labada nin ayaar haya sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn maxaa maanta inuu ka mid ah xidiga bisha Premier League waxa si lama filaan loogu doortay waanan u qalmaaye waarnikan oo rajuu ciyaara ee lagu magacaabo Timo Biku oo Buki waa ninka uu baryahan waalay Premier League ninkan uu Buki runtii uu qalmaa sababtoo ah nin u ciyaara koox sida Norwich oo kale ah inuu sidan u shaqeysto waa waxaan caadi ahayn marka ninka kan ee liraado Buki waxa loo doortay xidiga bisha ee Premier League waxa uu dhaliyay 5 gool bishii Agoosto 4 ciyaarood Premier League u ciyaaray waxaanu tartanka ku garaacay ciyaartoyga waaweyn ee kooxaha waaweyn ee Premier League u ciyaara sida ciyaartoyga lagu magacaabo Kevin De Bruyne, Raheem Sterling, Ashley Barnes, Mason Mount iyo ciyaartoy kale oo waaweyn buu ka qaadin karo. Marka ninka bisha ugu fiicnaa Premier League bishii ugu horeysay xiddiga bisha waxaa loo doortay ninka Norwich ka u ciyaara ee Buki. Marka Buki waa nin halis badan ee sanad kasta Premier League wariyahan buu ku barayaa. Sanadkan waan buukiyeynaa iska jira adduunka Premier League sanad kastaba. Wariyahan oo qatar badan baa ka soo bixi jiray sanadkan uu ninka Norwich ka mid ah. Aad buu halis badan yahay. Kooxaha Ingiriiska ayaa aad iyo aad ugu caraysan oo waxay leeyihiin war laga laabtay leeyahay go'aankii hore ee suuqa Premier League waqti hore lagu xiray. Liverpool iyo Manchester United ayaa hadda wada kacdoon ah in suuqa Premier League uu xirmo sida waqtiga Yurub hadda uu xirmayo. Maxaa yeelay Premier League markii hore waxay go'aan ku gaareen xiriirka iyo kooxaha waxay go'aan ku gaareen in suuqa Premier League la xiro ka hor intaanu Premier League la baasin. Ya Premier League intan la baasi biiraa suuqa naga xira yaani waxay ka baqayeen waxay jiraan idoo Premier League la baasay waa ciyaartoy Premier League kulankood idin ciyaaray ma kulanood idin ciyaaray la idin ka qaadanaya marka way ka duwanaadeen suuqa Europe oo dhan yaani suuqa Europe wuxuu xirmay 2 September buu xirmayo waad arkaysiin hadda oo habeen dhaweyd buu suuqi kale ibsigu soo gabagabowayo Europe dhan uu ka xirmay Ingiriiska wax kale waxay yiraahdeen annaga horyaalka intan u bilaabanahay laga xiray yiraahdeen hadda way shalaynayaan maxay la kooxaha qaar ayaa dhibaato galayo ciyaartoy iska diray haddana waxaan soo qaadan qaarkood ciyaartoy ka dhaawacmay waxna ma qaadan karin ilaan suuqi waa ka xirmay hadda waxay kooxaha Ingiriiska dhamaantood wada doonayaan in suuqa Premier League loo celiyo xilliga suuqa Yurub la xirayo waxay leeyihiin Yurubiyan ka duwanaanba xilligii hore suuqana lagu celiyo yacni suuqa kale muxuu ahaa inta goor muxuu xirmayay dhammaadka Agoosto suuqa xirmayay Agoosto markay dhamaato ayuu xirmay jiray suuqa Premier League hadda waxay xireen Agoosto oo dhowr iyo toban maraysa ayuu xirmayay sida hadda sanadka hore go'aan ku gaareen markuu waxay leeyihiin war sida Yurub hanno la celiyo sida La Liga maxaa jira iyo Talyaaniga Bundesliga sida San Francisco kale hanno la yeleeyno marka hadda kooxaha Premier League waxay ka shaqaynayaan go'aankii hore ay u qaateen oo ah in suuqa Premier League la xiro intaan la baasin horyaalka hadda waxay leeyihiin hal la ciyaarad sheegaysan horyaalka marka la baaso oo la ciyaaro hadda la sii ciyaaro kulan kale marka suuqa Agoosto dhamaato baana laga xiro marka hadii suuqa kale uu xirmayo September 2 ee saadika Yurub uu xirmay in waxay leeyihiin sidaas oo kale la geeyaa sida xilliga Yurub ku suuqooda xilligu xirmayo aan waan la geeyay leeyin haddaba hadda maamulka Premier League ayaa hadda dib ugu laabanaya go'aankii ay hore ugu gaareen suuq kale isku ciyaartoyga inuu xirmo maalin ka hor bilow wax la ciyaaradka waxaan hadda doonayaan in sidii si hore lagu celiyo oo ah marka ay dhamaato bisha Agoosto waa xilliga suuqa Yurub oo dhan guud ahaan uu wada xirmo laba maalin kadib suuqa Yurub xirmaya Ingiriiskuna soddonka iyo kaystoko Agoosto uu koosanayaa waana baxaya marka waxa leeyahay war suuq sidii hore noogu celiya kooxaha Ingiriiska isku raacaya Liverpool iyo Manchester United iyo City ba go'aankan way raacayaan 2007-dii waa 2007-dii ayaa go'aankan la gaaray in Premier League suuqiisa la xiro horyaalka intaan u baasmin laakiin hadda Liverpool iyo Manchester United ayaa kamid ba liri kooxaha taageeraya in suuqa loo celiyo meeshiisii oo xilliga Yurub uu xirmay isaguna la xiro war saxiyadii qasaare ma taqaana yaa waa isdhaafsiga ugu xumaa ee abid dhaca
سانشيز يا مختيريان لابد عيار توي أرسنال بايس لاف صدي يا كحطك وبدع عقتا مانشستر نديدو يا مانشستر نوح على سانشيز عربنا إخوان نوح على مختيريان نوجب بدشة وحلو لي لابد نوح وها خسارة دي وجوه ينت لاف عيار توي كوحة بمليك كودعة لابد بحدة كوحدو ويكتعن وحن أمه لجو كل سيا كوحة إيطاليان وكع عيارة منا روما أمه لجو سيا ومختيريان منا سانشيز ويان وينتر بق أمه لجو سيا وحلو لي لابد كوحات بوا خسارين بالو لي هاي لاف عيار توي حد كارو خصمين كريب سق عيار توي لابد hadda talyaanigu way ka ciyaaraan marka waxa uu noqday isdhaafsigii ugu xumaa muddo ka dib Premier League oo kayba walle Paris Germany sidaan idin sheegay iyagu ayaa hadda ah kooxdu haysata weerarka ugu shidan Europe marka la fiiriyo weerarkooda cusub ee hadda uu sii xoojiyay Icardi weerarkooda waa Icardi waa Mbappe waa Cavani waa Neymar hadda waxa lagu leeyahay xagaagii hore waxay weerarkooda isku dar dhaliyeen goolal gaaraya 124 gool la shaki waxa lagu leeyahay weerarka ugu shidan Yurub waxa haysta kooxda Paris Germany iyo Neymar koodina way cishteen Icardi waa ku soo darsadeen sanadka soo socda qolyaha carbeed ee Paris Germany waxay doonayaan inay idin waalaan ya markii lagu Icardiyeeyo oo lagu kafaaniyeeyo oo lagu imbaabeeyo oo lagu Neymareeyo xaran gadaal lagaga soo afka garbaha la soo raacsiyo ninkii dimaari ahaa waxa weeyaan habeenkaas fadhimayaal calooshana ku xaruneysa mooyaane wadnahana wuxuu ku leeyahay wadnaha idag le dag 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 kuwa madridista lagu tijaabin doona weerarkaas ka dhaaf adiga madridista ay gruupkaas ku arki doonaan yaa reer madrid oo habeenkaas kaadiyo ku dhici doona u maleynaya inkastoo gruupka xoga laba laba kulan iska yaayo waqti fursad dheer aad haysato laakiin habeenka la isreereebayo isreebka uu gaaro Champions League nag out ku gaaro markaas war jira waxa lagu leeyahay 124 gool bay dhaliyeen kuwan sanadkii la soo dhaafay isku darkoodu oo way wax yeystaan ninkii ninkii u muuqday inuu beeli yahay oo kale waar waa xilligii buma gaabto kala kubada u ciyaaray Mbappe oo 39 gool xagga hore dhali caawina 19 gool marka waxa uu leeyahay weerarka PSG waa weerarka ugu shidan Europe ka fiican kuwa Liverpool xitaa City xitaa Barca xitaa Real iyo kuwa kalaba marka iska jira weerarka PSG waxa kale ugu miisan inuu maanta iyo ciyaaraha Marco Verratti ayaa taageero weyn u muujiyay ciyaartoga Romelu Lukaku oo dadka dhalashada ay yihiin ay ku caayeen isbuuca kan ciyaarta isbuuca kan waxa aad loo caayay ciyaartoga lagu magacaabo Romelu Lukaku waxana jinsi fuuq kula dhaqmay taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Cagliari hadaba Verratti oo nin Italiana laakiin ka ciyaaro reelka Faransiisku ayaa qaba in ciyaaru la joojiyo oo loo joojiyo marka ay timaado in ciyaartoga la caayo oo lagu fuuqo midabkiisa hadaba sawadka kan Lukaku waxa ay yiraahdeen war waxa tahay mid danyeer ah marka taa oo kaantay Lukaku inuu aad u carodo waa yimaaday caay ku soo dhaweeyeen waana ku ugu daran kuwa kan kale yaryar kuwa caayda badan wayaan hadaba ninka talyaaniga wuxuu leeyahay Verratti war weyn ciyaaruhu la joojiyaa si ma taqaana ay u joojiyaan kuwa kan afar afar waxa uu yiri taageerash waxa ku jirta afar xun baa ku jirta sida dadka u caaya waan laga dhaxqabtaa uu leeyahay Chiellini waxa Juventus ay cadeysay xiliyadu uu garoomada ka maqnaan karayo kadib markii dhaawaciisu Manlewit uu soo gaaray hadda qalin lagu sameeyay qalin guuleysti baa lagu sameeyay leeyahay wuxuu Chiellini ka maqnaanaya garoomada sida Juventus ay cadeysay muddo 6 bilood marka waa xilli fogo war nasiib u cadba leenahay Chiellini war waxa la rinin ko jabkiisa waa ninka farxadiisa in Chiellini uu dhaawacmay waxay fursad fiican u tahay ninka kooxda ku cusub ee la yiraahdo Delight laakiin Delight asagoo bar record buu hadda sameynayaayo Delight hadda cajustu kamid yahay waxay u ahayd xilli ciyaareed fiican bay Delight u haydo Marso 2018 wuxuu noqday daayirkii ugu yaraa ay kas kaptan u noqda December 2018 wuxuu noqday difaaci ugu horeeyay ee ku guuleysta Golden Boy April 2019 wuxuu noqday ciyaartoogii Champions League wuxuu la gaaray semi-finalkiisa kooxda kubadda cagta Ajax July 2019 wuxuu ku mid noqday kooxda Juventus oo ugu wareegay 7 champion September 2019 todobaadka kan waxaa loo codeeyay inuu yahay xidiga wadanka Holland ugu khatarta badan yaani xidiga ugu fiican wadanka Holland abaalmarinta ku guuleystay hadda Chiellini ba maqnaanaya ninkaaba booska qaadanaya 6 bilood ayuu garoonka maqnaanaya lagu leeyahay Chiellini oh Juventus marada bay ka riday ciyaartoogooda muhiimka ah ee Emre Can iyo Mandzukic liiska ciyaartoog ugu qayb galay Champions League way ka saareen baa leeyahay maadaama koox kasta loo ogol yahay tira ciyaartoy oo cayiman ayaa labaduba liiska laga saaray baa leeyahay koox kasta waxa loo ogol yahay inay gudbisato liis Champions League 22 ciyaartoy oo 3 gool haya ku jiraan haddaba waa laga tagay baa leeyahay Champions League ciyaartooga ugu qayb galay kuma jiraan Emre Can iyo Mandzukic liiskooda liiska waa laga saaray marka labada ciyaartoyba ugu ma qayb gali doonaan ciyaaraha ugu horeeyay Juventus Champions League liiska ay gudbisatayna kuma jiraan baa lagu leeyahay maxay leeyahay Juventus ciyaartoy badan baa ugu jira liiska
يعني عيارتوغا كوبادان هادابا رقع كوحسب كوحدا ديلايد يو دانيلو يو ديميرال يو رابيود يو رمسي يو بوفون حيقوين حتى صولابتي نقود هاليس كوالو غوضا داري لكن لبدا كاوا لغرابة امريتشان يو نيكا كالي ليرا هادو ماريو منسوكيج ليس كومنشران باللي انتاس اي حشتين بيوغو قيب قليين سنة كان شمليوغو ولو هادو ديب ليساقب ازبدل ويبان كاريو سبتمبر 8 سديد اي جوانتس عيارتو دووري شمليوغو كو عياريان واندا مورتوبلتانو واني لا عياريان كوحدا اتليتيكا مدريد نيكي أرسي فينجر أهانا بريهان باقي مونداد الشيو وحال لأي واسو الله واندونا لابادا كون إلا باتي لابادا كوبكا دوك وحال لأي يابا قول لأيهي إن آن تاوبرا نغضو isagoo tan iyo markuu Arsenal ka tagay tababarnimo wax ugu cumaday ma jirto ilaa hadda winger meelo iska marmaraya baaga muddinimo haysa waan iga la qaaday 17 koob kooxda Arsenal markii uu kooxdan tababar u noqday 96 isagoo la qaaday 3 jeer Premier League mid ka mid ah sawa unbeaten oo iyagoo numarna laga badin bay ku qaaday horyaalka 7 FA Cup iyo Commercial Shield hadda tababar uu leeyahay 2022 waan soo laabanaya oo koobka duu ka qayb qaada karaya asagu wax laga yaabo in xulka qadar tababar uu noqdo ciyaar uu martigelinaya dhanka leh qolka labiska Barcelona dagaal weyn ba dhaxtagan balay dhamaan ciyaartooga muhiimka ah ee Barca ciyaara sida Messi uu ku jiray Suarez aad buu carisiin ba leeyahay imaanshaha Neymar oo aan iman qaar koodna waxay ka carisiin maxaa anaga liiska maxaa anaga kooxda ay noo raacday rabti xilli anagu aan rabno sida waxa dhahay raqtiju u leeyahay daacadan waa Barca maxaan ka haleeyay maxay ii raacdeenayaan marka Neymar kii la rabin maan la keenin ciyaartoogii kooxdan way isku direen ilaan qaar kood waxay raadaan naga tag idin ma rabno Neymar jiskiisa qayb ka noqdo inkastoo leeyahay Barca series umaan u doolin ciyaartooga Neymar hadana qolka labiska Barca dagaal weyn ba ka dhaxtagan bal u leeyahay waan arki doonaa bal leeyahay hadii micnuhu nambarkoodu ku soo dhaymi doono inta ciyaaraha xulka lagu maqan yahay waan arki doonaa laakiin soo labashadu Barca ishi waa il weyn ba lagu haya wax iska bedela kadib maashii aan imaan washii yaani aanu ma Neymar oo carawin ay ka dhalatay marka Neymar oo niman qolka Barca dagaal weyn ba dhaxtagan qaar kamid kooxda raga ugu weyn sida Messi oo Messi ku jiro waxay leeyihiin aad ugu cariisii madaxda Barcelona in iyagu ay been u sheegeen oo ay yiraahdeen ninkaba idin keenayna Hazard xulka Belgium uu tagay dhaqaatiirta Belgium ba fiiriyay xaalkiisa inuu ciyaar karin bay arkeen ciyaartu wuxuu dib ugu noqday Real Madrid waxaanu isu diyaarinayaa inuu si fiican u soo qabto dhaawaca soo gaaray ma ninka kan Hazard liiraado ayaa rajinaya marka ciyaar xulka laga soo noqdo inuu qayb ka noqdo ciyaartu Real Madrid ee ciyaaraya 14 September 11 la ciyaaraya aad ugu dharay Madrid uu ciyaaro Barcelona waxay cadeysay guud ahaan safkooda lambarada ay xiran doonaan xilli ciyaareedka 2019 iyo 2020 waad wad ogtiin lambaradu qaar lambarku ka tagay Philippe Coutinho cid xiran doonto ma jirto Griezmann lambarka 17 ayuu wataa Frank de Jong iyo Alanya 19 la tikoo kala qaateen lambarada aanu ila hadan Barca iska yaaleen cidna xiran doonin waxaa kamid ah lambarka 7 lambarka 12 iyo lambarka 14 Leo Messi ayaa xiran doona lambarka 10 sanadkiisii 2019 oo xiriir ah waana tan iyo markuu Ronaldinho kooxdan isaga tagay oo uu ba meelan ku biiray ciyaartoyga Real Madrid waxay leeyeen waan iska sii wadan doonaa yaani wal wax dhibaato ma qabnay leeyeen hadii Neymar Neymar bogbanaan Neymar ciyaartoyga Carvalho wuxuu leeyahay anagu waxaan nahay Madridista waan noolaan karnaa buu leeyahay ciyaartoyga naga maqana ma tirsan karnu leeyahay ma diidan u leeyna Neymar sugeyni waan baa sugeyni hadii labada ciyaartoyga Neymar buu leeyahay anagu waxaan nahay Madridista waan awoodnaa cidna uma joojinayno waanu si socon doonaa buu leeyahay yaani qof aan la joogin ma tirsanin u leeyahay